Komishinka doorashooyinka qaranka Soomaaliland ayaa magaalada Burco toobar ugu soo xiray halwadeenada ka shaqeynaya doorashada madaxtooyada Soomaaliland gaar ahaan kuwii laga qaatay jaamacadda weyn ee magaalada Burco waxaana sidoo kale halkaasii ay ku dhaariyeen qaybtii ugu dambeysay ee halwadeenadaasi Marwo Kaltoon Sheikh Xasan oo kamid ah gudida komishinka heer qaran gudoomiyaha komishinka doorashooyinka ee gobolka Togdheer iyo gudoomiyaha jaamacadda Burco Professor Salaban Dirir iyo xubno kale ayaa halwadeenadaasi kula dardaarmay inay ku shaqeeyaan sinaan iyo cadaalad kuwa noqonaya madaxweynayaasha wasiirada komishinerada hadaynaan hagaajin oo inagu aynaan toosin oo inagu aynaan wadada fiican ummadda u jidayn waxa weeye dee qofka aan akademig ahayna waxa weeye wuxuu samaynaya waxaan kulba la garanaya marka waxa weeye haddii ay doorashadu inoo haagto insha allahu tacala waa inoo haagtahay gacantii inay ku xoran tahay wanaageedu waxaan idinku dadaarmayan kaga tegaya warni warowba inan wareyba goobtaad joogto waajibaadka lagu siiyey iyo wixii lagugu taabaray iyo wixii lagugu dhaariyey waa inaad ka soo baxdaa kaarka codbixiyaha inoo soo raacay keliya maanta waxaynu mas-uul ka nahay waxa weeyaan kaarka qofka codbixiyaha uu sito kaasiynu mas-uuliyadiisa qaadayna kaa mas-uuliyadiisa waxaynu ku qaadaynaana waxa weeye tababarki aad soo qaadateen may ihidin wakiilo keliya maanta xaqiiqad waa taa komishanaariska natiijada soo saaraya waa idinka natiijada idinkaa soo gudbisaan maan anagu ku dhawaaqayna taasuun baa kumeel gaara kumeel gaarkaasa maxkamadda sare aanu usii gudbinaynaa taasaa hadho finalkii noqonaysa markaa ha yaraysanina goobaha markaad joogtaan waxyaabaha iminka lasoo sheegay waxyaaba ka badan waa laga yaabaa in laydila yimaado laakiin waxyaabahaad kaga hortegaysa wax weyn aamusnaan shaqadana maaha shaqo la hadlayo waa maalin keliya maalintaana hadal iyo dood looma baxa oo goobta 300 oo qof laga siiyey kaarkeedi 300 uunbaa idinku aad hadhowta ilaalinaysaan iyo intii ilaa idinku dadhaaraad kuya shaqaalaha goobtaa haddii lagu arko wax ka badan goobtaa sideedii u kansalgaroobisa haynaga kansalgaraynana codadka aynu intaa kasoo shaqaynayna waxaan diiwaangelintii ilaa goobmayna soo wari waynu kusoo guulaysana markaa ha moodin afka idin soo dhuubayaan ha ka yeelina waxa weeye idinku waxaad tihiin role model kii ma garanaysa maanta commissionerka waxaan rajaynayaa inay idin commissioner Kaltoon iyo tiamka idin soo xushay la idin gartay sidaa inaanay tebinaydan odhan ama wiilkaasa sidaas ama gabadhaasa sidaas si fiican uga shaqayn doontaan inaad akhlaaq wanaagsan kula dhaqmi doontaan in aqoontiinii waayaaragnimadiina soo bandhigi doontaan Ahmed Kaafi Bulsha TV Burco